بسم الله الرحمن الرحيم. هل كانوا دنسوم تي في سوماليا انتي ايسن قبني مدى قادن لحدن كي كهور ايا waxaa jiray barnaamij loo soo bandhigay dadka degan Somaliland. barnaamijkaasna waxa uu soo jeediyay dawladda Ingiriiska oo markaas ahayd British Protectorate Somaliland ee markaas gumaysiga dalka Ingiriiska oo gacanta ku hayay gobolka Somaliland. marka sidaas daraadeed Ingiriisku wuxuu u soo bandhigay fursad la rabay inay ka faa'iideystaan shacbiga Somaliland si ay u helaan madax bannaanidooda inta gobonimada aan la qaadan. wuxuuna u soo jeediyay Ingiriisku Somaliland in inta gobonimada Soomaaliya aysan qaadan in ay ka faa'iideystaan fursad dahabiya oo u soo jeediyay. wuxuuna ku xiray shuruudo arinta fulinteeda si ay u qaataan shacbiga Somaliland. arintaasuna waxay ahayd Ingiriisku wuxuu u ballan qaaday Somaliland inuu siiyo lacag 10 milyan oo pound ayuu u ballan qaaday. wuxuu kaloo u ballan qaaday Ingiriisku in uu ku daro ururka barwaaqo sooranta ee caalamiga ah oo loo yaqaano Commonwealth. Commonwealth-kana Ingiriisku wuxuu ahaa dadkii dawladihii ugu horeeyay oo wax ka dhisay ayuu ahaa Commonwealth-ka. midda labaad waxa uu ku booriyay shacbiga Somaliland in ay u soo bandhigaan jimciyadda qurumaha ka dhaxaysa ee United Nations-ka inay u soo bandhigaan in ay rabaan inay ka madax bannaanaadaan Soomaali weyn. arintaas uu u soo bandhigay Ingiriisku oo ujeedadiisu ay ahayd in ay ka faa'iideystaan shacbiga Somaliland. arintaas markuu u soo bandhigay ee 60kii la gaaray fadhi ayay qaateen dawladda Ingiriisku kadibna waxa ay ku booriyeen kuna adkeeyeen in shuruudaha Ingiriisku u soo bandhigay Somaliland in ay qaataan. wuxuuna intaas ugu daray waa in gobolada ay ka kooban tahay Somaliland ama gobolada ay ka kooban tahay Somaliland ee 6 ah qabaa'ilka degan oo dhan si u dhan yihiin in ay midoobaan. arintaasna ay u midoobaan sidii madax bannaanidooda ay uga qaadan lahaayeen Soomaalida inteeda kale. marka sidaas daraadeed wuxuuna ugu baaqay in ay la midoobaan qabaa'ilka oo dhan oo ay ka mid tahay Isaaq, Dhulbahante, Warsangeli, Gudabiirsi iyo Gabooye. qabaa'ilka la degan oo dhan in ay midoobaan si fursadaas ay uga faa'iideystaan. arintaas ayaa waxa isugu yimid aqoon-yahamadii Somaliland oo dhan iyo salaadiintii Somaliland iyo odayaashii oo dhan baa isugu yimid. arintaas ayaa laga tashaday. arintaas ayaa waxa laga sameeyay dood sidii ay uga faa'iideysan lahaayeen shacbiga Somaliland fursadaas Ingiriisku uu u soo bandhigay. marka kadib maxaa dhacay? kadib waxaa dhacday fadhigii oo halkaa la isugu yimid oo arintii laga dooday oo qof walba salaadiinta, culimada, madaxda, aqoon-yahamada qof walba ra'yigiisa uu ka soo dhiibtay. waxaa ka mid ah dadka halkaa ra'yiga ka soo dhiibtay nin aqoon-yahana oo mutacalima oo dalka Ingiriiska wax ku soo bartay oo Kirishtaana oo la oran jiray Michael Maryama. wuxuu shirkaas u ka soo jeediyay fursadaas dahabiga ah oo Ingiriisku uu noo ogolaaday haddii aynu ka faa'iideysano
oo aynu ku guulaysano anagu waxaan ballan qaadayaa buu yiri 5 sano oo waxbarasho ah oo waxbarasho dugsi sare ilaa heer jaamacadeed ayaan ballan qaadaya oo anigu arintaas baan rabaa inaan magaranaysa aan socodsiiyo marka sidaa daraadeed odayaashii meesha fadhiyay arintaas way ka goos adeegeen waxayna yiraahdeen ninkanu waa nin Kirishtaana marka sidaas daraadeed wuxuu rabaa caruurtayada inuu kirishtameeyo oo uu masiixiyiin ka dhigo ala kulli xaal waxbarashada noocaasa oo Michael Maryama uu soo bandhigay runtii waxay ahayd fursad aad iyo aad u wanaagsan maxaa yeelay cilmiga iyo waxbarashada iyo islaamtinimadu waxa weeye waa kala duwan yihiin maxay shacbiga Somaliland waxa weeye waa dad muslimiina marka sida daraadeed waxbarashaduna aad bay muhiim u ahayd marka waxayna ahayd fursad markaas loo baahnaa shacbiga Somaliland in ay ka faa'iideystaan markaas kadib arintii iyada oo halkaas ay marayso taladiina la diiday Michael Maryama oo ahayd uu ku booriyay in laga faa'iideysto fursadaas ayna suuragal noqon weyday ayaa haddana odayaashii halkaas waxay yiraahdeen annagu diyaar uma nihin ururka caalamiga ah ee barwaaqo sooranka caalamiga inaanu ku biirno diyaarna uma nihin in United Nationska aanu ku biirno annaga go'aankayaga aanu soo bandhigayno oo aanu u gudbinayno dawladda Ingiriiska waxa uu yahay in annagu aanu u helanahay una taaganahay midnimada ummadda Soomaaliyeed oo qabaa'ilka halkaas degan oo dhan ay ku heshiiyeen odayaashii salaadiintii iyo aqoon-yahamadii Somaliland ay ku heshiiyeen in arintaas aysan qaadan ala kulli xaal fursadaas Somaliland waa ay ku gacan sayreen markaas kadib 60kii ayaa timid gobonimada markii la qaatay 60kii gobonimada markii la qaatay shacbiga Somaliland waxay ahaayeen iyo dadka Somaliland ku nool oo dhan isaaqa dhulbahantaha warsangeliga gadobirsiga gabooyaha kulligood waxay ahaayeen dad jidbaysan oo u jidbaysan midnimada ummadda Soomaaliyeed arintaasuna marka waxay keentay in ay 26 June ay calankii ay keenaan maadaama iyagu ay ahaayeen dadkii ugu horeeyay oo gobonimada qaatay marka caasimadda ummadda Soomaaliyeed magaalada Muqdisho ayay waxay keeneen calankii halkaas oo lagu soo dhaweeyay 26 June xaflad weyn halkaasna lagu qabtay oo Soomaaliya oo dhan ay u dhamayd oo ay ahayd arin ummadda Soomaaliyeed aad ugu riyaaqeen marka midaas maxay ku tusaysaa midaas waxay ku tusaysaa shacbiga Somaliland Soomaalinimadooda ayay ku tusaysaa waxay ku tusaysaa shacbiga Somaliland wadanninimadooda ayay ku tusaysaa iyo heerka ay ka daagnaayeen wadaninimada okay marka intaas waxa soo raaca markii la gaaray bishii Luulyo kowdeedii ayaa oo la midoobay ayaa waxa la saaray calankii ugu horeeyay ee Soomaaliya wana bisha hatan aynu ku jirno kowdeedii ayaa waxa la saaray calankii Soomaaliya oo ka dhex babaday maxafisha caalamka ah iyo United Nationska marka calankaasna markii la saarayay waxa halkaas gobjoog ka ahaa abwaankii weynaa ee Soomaaliyeed Cabdullaahi Timcadde oo markaas ku dhawaaqayay ka nasiib ka nasaar manusqaamo suu u eg yahay aan arke arintaasuna waxay noqotay arin
aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ay ugu riyaaqeen. Okay, marka sidaas daraaddeed taas waxay ku cadaynaysaa yani shacbiga Somaliland intaas waxa dheer oo haddana lagu xasuustaa dagaalkii 77 ee Soomaaliya iyo Ethiopia ay galeen. shacbiga Somaliland waxay ahaayeen dadkii u horeeyay ee dagaalka bilaabay Soomaaliya iyo Ethiopia. sidee bay u bilaabeen? يعني دولة محمد سياد برre Somaliland iyada ugu horeysay dagaalka maxay la baabuurtoodii bay diyaariyeen, wax walba ayay diyaariyeen, hubkoodii oo dhan ayay diyaariyeen. iyaga dagaalka ugu horeeyay dowladii محمد سياد برre dagaalkana iyaga ayaa bilaabeen. ka bacdina dowladii Soomaaliyeed ayaa dagaalka gashay. marka taas maxay ku tusaysaa? waxay ku tusaysaa Soomaalinimada iyo wadaninimada Somaliland. intaas maxaa dheer dagaalka markii la galay magaalada Hargeysa guri kasta waxa la dhigay sariiro, waxaana la dhigay 2 qof, waxaana ay keeneen daawooyin oo dawladdu ay keentay ayaa daawooyin baa la dhigay. wax alla wixii laga soo qaado maadaama Somaliland ay u dhowdahay dhinaca Ethiopia, wax alla wixii dhaawaca oo la soo daadgureeyo waxa la keenayo guryaha Somaliland ee Hargeysa la keenayo. dumarku iyaga ma garanaysaa soo qaadayeen dadka dhaawaca, iyaga ayaa daaweynayeen, iyaga ayaa cuntada u karinayeen, iyaga ayaa waxaasoo dhan gacanta ku hayay. oo dadaal waxay muujiyeen intii dagaalku socday aan caadi ahayn. marka arintaasuna waxa weeye waa arin yani iyada laftigeedu qiimeynteeda leh ee dhinaca Somaliland oo loo baahan yahay in lagu qiimeeyo. okay, intaas waxaanu marka maanta halkan aanu ka soo jeedinaynaa baaq. Soomaalidu waxay tiraahdaa hadal haddaad tiraahdid looma yiraahdo ha lagaa yeelo, laakiin waxaa loo yiraahdaa ha lagaa maqlo. laakiin annaga baaqa aan soo jeedinayno waxa ay tahay maadaama aanu nahay difaacayaasha xuquuqda ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan cid walba aanu ma garanaysaa aanu u tixgelinayno xuquuqdooda, waxaanu halkan ka soo jeedinaynaa Soomaaliya maanta dhibaato weyn ayaa ka taagan. maxay la madaxweynenimadii Soomaaliya ayaa la isku haystaa, dood ayaa ka taagan ilaa hadda doorashadii baa socon la. annagu laakiin ra'yigayaga waxaanu soo bandhigaynaa ama halna la ka yeelo ama yaana la ka yeelin, laakiin waxaanu soo bandhigaynaa Soomaaliya qabiil kama maaranto. maadaama Soomaaliya aysan qabiil ka maarmin oo loo qaybiyey 4 qabiil oo waaweyn iyo bar, waxaanu soo jeedinaynaa annagu haddaanu nahay beesha shanaad ee 0.5 haddaanu nahay beesha shanaad ee 0.5 waxa weeye waa beelaha la haybsociyo dadka laga tira badan yahay. waxaanu baaqayaga aanu ku soo gudbinaynaa Soomaaliya in loo qaybiyo oo laga saaro wax la yiraahdo 0.5ka in la baabi'iyo oo Soomaaliya loo qaybiyo 5 qabiil oo siman oo isla eg in loo qaybiyo. nidaamka federaalkuna sidiisa uu jiro 5taas qabiil oo isla eg waa in uu noqdaa mid wareega, hal madaxweynena dalku inuu yeesho. federaalkuna sidiisa uu jiro halka madaxweyne in uu noqdo wareeg. in مثلا Somaliland madaxweynenimada la siiyo, haddii ay diidaan in la siiyo koonfur galbeed markay xaq bay u leeyihiin. markay koonfur galbeed ay dhamaystaan 4tooda sano in la siiyo beesha shanaad ee beelaha la haybsociyo dadka laga tira badan yahay ee loo yaqaano 0.5 markay xaq bay u leeyihiin. markaasna ay noqoto wareeg Hirshabeelle, ay noqoto Galmudug, federaalka Muqdisho, Puntland, Jubbaland, hal wareeg oo madaxweyne ah inuu dalku yeesho. adduunka ma jirto meel ma garanaysaa 7 madaxweyne ay ka jiraan. sidaa daraaddeed annagu baaqaasaanu soo jeedinaynaa. barnaamijkeena maanta intaas ayuu ku dhan yahay.
barnaamijkan waxaa soo jeediyey anigoo ah دكتور أبشر ورسام جامع والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته